odayga aqalkayga ku kamid dadka dhaawacmay in xabada hoos loogu dhigo aad iyo aad baan runtii ka xunaa waxaan halka tacsi uga dirayaa runtii beer nugeel badan ka muuqdo tiraayo badan runtii ay ka muuqato askariga lagu dilay magaalada loo yaacdo ee ilaa hadda xaaladiisu taagan tahay oo leenahay ilaahay ummada samiriye iyo maraka siiyo qoyskii qaraabadeena awada khayr qabay ilaahay siiyo waxa kale yadan aan ka xunahay shaqaaqadii ka dhacday magaalada boor ma shalay dadkii ay dhibaato soo gaadhay ee ku dhaawacmay rasaasta runtii hoos loogu dhigay ma yahay in rasaas la dhacay waxa ahayd in wax loo sheego oo la dajiyo waxa boor baay runtii ay ku suutan tahay hooyada Soomaaliland waa magaalada aqoonta oo magaalada ilbaxnimada may geeyeen in dhalinyarteeda iyo odayaasha caaqilka ah odayga caaqilkayga ku kamid dadka dhaawacmay in xabada hoos loogu dhigo aad iyo aad baan runtii ka xunaa waxa kale oo runtii aan ka xunahay dadkii ganacsatada ay dhibaato soo gaadhay waxa magaalada iyo gobolka mas'uulka ah maamulka dawladdu ay u magacowday ceeb iyo nusqaan bay runtii ku ahayd inuu maamulkaasi intuu soo fadhiisto uu bara saabku afkiista ku ballaadhiyo isagoo laga sugayo amniga magaalada inuu sugo ta ganacsatadana uu sugo ta shacabkana uu sugo inuu ganacsatada iyo shacabkii dib u canaanto uu yiraahdo maxaad u ilaashan weydeen ganacsatadu waa inay ilaashataa guryahooda hortooda waa ninkaa shalay ku hadlay waxaa leenahay waajib baa kaa saaran mas-uuliyaddaada koowaadna waxa weeye inaad shacabka iyo ganacsatada iyo hantida ummadda inaad ilaaliso xukuumaddaana ka mas-uula cidna kuma canaanan kartid haddaanad gudan karayn waajibkaaga soo celi oo gurigaaga iska kaalay ayaa leenahay واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش يا سما ما شاء الله صح ما عادش بس واحد كوش بتحل مفرم 10 دولار بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تم بعد كوش بنكرتها